بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد داود يا البرنامج جاره وكسر سنة ما نكون يجدونه. ما المهم الرجال لها يسمر الفنان كتيم شو ممن وصيدا عن لوا ضع صعنا إن كده أفر سنة ضد كحرنا. حبس كوي الله سمالي لأن الله قم جعابا من ديرا. كدي مركي ومجال ظهر كيس كدي لا يقول لنا يرا. تيم الرجال دير كدي وح أسمرتي ما المفرح هذا كدي مركي ودب قصب بعيا حبس كم من ديرا. دلال دير أو هرمود كأها injineer cilmina ay suurtagal ka dhigtay in lala xajoodo oo lagu qanciyo qoyskii wiilka laga dilay sida dhaqanka Soomaalidu yahay mag iyo xal waxaana xaaladdaasi lagu soo abjaray in la kala qaato magdharaareed cafis gudna la isla gaaro taana waxaa lagu guuleystay oo waa tan keentay in James Shuk Mumin uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho haddaba TV-ga caalamiga ah Royal waxa uu ka mid ahaa TV-gii gacanta weyn ka geystay gurmadkii lagu soo badbaadinayay Ustaad Jim oo aan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aanay ku baraarugsanayn xaaladda Jim ee xabsiga Mandheera ee uu ku jiray waxaan hadaba kala sheekaysan doonaa Ustaad Jim Sheikh Muumin iyo injineer cilmiba marxaladihii ay isla soo mareen sannadihii xabsiga iyo soo deyntii Jim waxaan se rabaa inta aanu gudagelin barnaamijka qaybihiisa hore inaan bar Jim marka hore ku soo dhaweeyo TV-ga caalamiga ah ee Royal Studio-hiisa magaalada Muqdisho dabadeedna aan ka codsado bal inuu un kabanka waxoogaa noo garaaco maadaama muddo afar sano ah uu xabsi ku jiray oo aanay gacantiisa iyo kaban isarkin bal inuu iloobayo in kala jeemayo marka hore soo dhawo waad mahadsanta bal gacantaada wax yar inoo garaac marka heesaad ugu jeceshahay muusigaad ugu jeceshahay si aan barnaamijka u guda galno afar sano kor barnaamijka wada qabanay waa tabtaadi waxba isaga ka bedelay aad iyo aad waa kasii darayda waa hadda kasii darto waxtari marka ustaad injineer cilmi oo ahaa ustaadkii gacanta weyn ka geystay abaabulka iyo soo deynta iyo gurmadka xagga la ka sokow na dad badan ay uga mahadcelinayaan injineer cilmi waa ninkii arrintaa gacanta geystay injineer marka kusoo dhow barnaamijka ma sati wuu ku dhowahay marka xiga waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo adigu sidee ku ogaatay inuu Jim xiran yahay sideese maaragtay arrintiisa aad ugu hinqatay markii koowaad inaad u bareerto inaad wax ka qabato bismi illaahi raxmaani raxiim Jim Sheikh Muumin waxaan ku ogaaday barnaamijkiisa aniga oo isbitaal Nairobi ku jira oo xanuunsan ayaa waxaan ka fiirsaday TV-yada inuu shilkaas galay argeysana lagu xiray saasaan ku ogaaday kabacdi waxaan la soo xiriiray nin asna reer Hiiraan ah oo generaalka Maxamed Xaashi Guuleed oo reer Buule Berde ah Jimna waa nin reer Buule Berde ah marka ninkaasaan la soo xiriiray war ninka waa la xiray yaa la yiri shilowna galay waxaan ka qaban karnaa aniga markaa nafteyda isbitaal ku jiro xanuunsan waddanka dowladda Kenya ninkaasaan
iri bal marka hore dir karfantii iyo duugtii kharash ah, lacag 600 uu diray, meeshay ku dambaysay ma naqaan lacagtaas, jiimna ima soo gaarin uu yidhi, kuwii loo dirayna maqa meelay ku bixiyeen. May karfantii si albaabka wada xaajoodka noogu furmo, halkaasaan ka soo galay. Marka aniga markaan imid Hargeysaan imid, Hargeysa markaan imidna nasiib wanaag waxaan la xaaj waxaan raadiyey cidda shilku ku dhacay, waan soo helay. Waxay noqdeen rag saraakiishooda, aniga aan saaxiib nahay, aan isnaqaano. Waxaa ka mid ahay ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhaah, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maalintaas waxaa u tagnay aniga iyo Cabdi Qays iyo nin Corneille lahaydo Carab Ducaale Cilmi la yidhaah. Halkaasaanu arrinta ka bilownay. Markaa jiim wuxuu xiran yahay 2 sano iyo waxoogaa. Markaas halkaas ka bilownay aanu ku niri adeerow ninkii xaajidiisii inaan galaan rabaa, iyo war wax nooga yimaada oo nala xiriira oo nala hadla xagga Soomaaliland. Maana aragay dheheen xagga Soomaaliland dee dilka laguma degdego. Haddii sida shareecada Islaamka ay qabto, 2 qofood kii wax ka dhinteen iyo kii wax ka dilay ay heshiiyaan, waa magbaa la kala qaadanayaa. Notaay iyo shuruucdii iyo wixiiyaa la marayaa, waa lagu kala baxayaa. Muddo dheer waxaa igu qaatay marka dadkii aan intaan Hargeysa joogay aan kala xaajooday aan lahaa maaragtay bal arrinta wax ka qayb qaataan way u dheeraatay. Kabacdi waxaan la soo xiriiray oo joogay Xamar Cabdi Yuusuf Cabdidhuux. Cabdidhuux Yuusuf aa joogay oo ka mid ah abwaanada Soomaaliya haddana ah maareeyaha tiyaatarka ah. Arrintaasaan wadaahe walaalow, ila kaalmay adiga oo iga fanaas. Anigu fanaan ma bihiyo, shaqadiida ma ahane, laakiin arrin bini aadanimo ninkaa sidii aan meesha uga furdaamin lahayn. Saasay sheekadu ku bilaabatay. Marka injineer, adiga waa ku imaanaya, waxaan rabaa marka si caadi inaan ula sheekaysto Ustaad Shim Sheekh Muumin. Shim, anaga adiga barnaamijkii markaa qabanaynaa suuka ay dambaysay fankii suugaanta runta qiimaha badnaa, kadib anigu waan baxay. Waxaa la ii sheegay adiguna inaad soo baxday, markiina waxaad ii sheegaysay inaad Hargeysa rabto inaad aado. Bal halkaa iga bilaabo, Hargeysa tagta maxaa dhacay? Yaa kugu soo dhaway Hargeysa? Hargeysa wallaahi asxaab baa igu soo dhaweysay. Gaaridaa lagu qaaday guriga Saare Axmed baa lagu dejiyey. Gabadha fanaanada ahay 7 sano gabageedaba anigu xoogaa maskaxda ayaan waran ku qaxay. Markaan waxaan ka cararay cabsi iyo walwal iyo xaalad kooma aan ku jiraba. Maskaxda bay xumayd ba, oo waxaan ka baqanayaaba bisadada iga hor timaada braderska laaf. Marka shil habeen nin mualifa oo yidhi laxan ii sameeyo aadan tarabi la yidhaah, oo yidhi saadan laxan u samaynaynaa, heese u diraynaa saadu aadan tarabi baa ii dhiibay. Meesha bastoolad baan ku arkay, bastoolada markaan arkay anigu waan baqdayba. Bastoolada aadan baa lahaa, waxba waan samayn waada. Iyadii baan ka baqday. Marka aadan telefoon baa usoo dhacay, wuxuu leeyahy ninkii waan hayaa, waan hayaa. Ninkii waan hayaa, waa ninkanaad hayso, waa kee adiga maahane laxanka wad. Laxankii baan eegaa, marka yar bilow aan la tiraahdo telefoon baa usoo dhacay aadan, wuxuu yidhi waan hayaa ninkii, waan hayaa ninkii buu leeyahay. Anigu maskaxdii walba maskiin bay ahaade, waaw bay tiri. Aadan musqushu aaday batalweega, qoraan garan waxay yihiin baa waxay leeyihiin. Albaabkaba ka xiran ninkan, wuu ku dirayaa albaabkii baan ka xirtay.
الله يا صايغه مرقاتي الباب كان كحرت منك كبق ضيبا هرانتي كو سو دفت الباب كان فوريا من هذا ولي الحمر حمر كرتين يا رصاص يبلاك بلاي انت تقال وان كفر دار باهي و دفت بس ترد لك انت كويس وان عرر انا لو كبالا تسوي حبه اللي لين بادشه حبيبي متى عقتي استولد ورده انت ما نعرف وحان كرد ما نعرف والدي غرقا كلابا حي إبراهي دي بسكعد يجري سير اللي قوير وصعر بوها يا مركب كوش شاقين كوي سي اي دي ده والمصابة سي اي اللي ما سوق قبل انا اقول انا اقول تقيا اسكاريقا امر باي قول عاية بس تولد دانا دي دولدي قبو نكاس ما اللي فكاس كله أنا أقول لك سارة أحمد جي ونولي هو اللي نكه بين كتير ما إلى هنا وأجي أنا وأنا وعي وأي وضع نك تلفون بكل فت مرك هو وعي إري عوي نك مو على الحوار أنا وضع ضيف ضيف أنا ووضع قل كي بيجلي حفيسكي تلفون بودري أسكر بابي يتمد أوه لا هذا تربيه حرم باب اللي يجي لفتكيش مثلا محل لي ها روح حل لي وحرك وحي لا هذا بوم ما انت الا هذا اللي اللي مبدش هذيك هي ومرر دلع مرر دلع يعني مرر دلع الا هذا سيده مرر دلع صار كدك ماشي حبسك لا لقاط هذه وحلو جاي من دايره والله حكومه دلبل بالله وحكومه دلبل بالله وحكومه قرف بان سكاه ما الواحد انتم بابا ناخذ اللي بتجي طب انت ما تختارون يا ما تكتب له الحكومه محكمه دول اللي يجي ايه ما حد كشك محكمه دول حق كشك ان انا فلان هيدو سحر يقول دعاء صح مرقاتي كان بالليل مرقاتي اللي الشيخ جابري لوق ارجي سعان كو دو وقران ما يسندت كو دويا لو غوستو كار اي لو سحرنت من سعيد انه اللي رانا واجي مرقاتها دين هذين كيسس قبنا يو عن نحيو أنا نسحن كرنا ونك السوق في عنا بحلي واللي يدري يوم بنهو على نيا واللي يدري يا اللي سحر بها وضع ولا تكيم عيور السحر بها يا ذيك الدول اللي يقر من أفك كعب اللي من كوكو بيسو ربع الشمر كان جوقي مع السدحات كي ايه شيخ عند عيسى وصسكا لا اله الا الله لا اله الا الله بان قواش قريقا آدم عرورتيس حتى آدم ويؤهيد إلهي ويؤهي آدم ويؤهي هارك ويؤهيد إلا القرقة كلها ويؤهي يا بين كاد ولا يدري وبلاي قاعدة سينيسو مرقات إلهي بان قبصانية إي آدم يحاسكيس عرورتيس عرفت كده أنا وصان عبادي عرورتي أقول لي آدم تربي با أوي أوي رادر محاكو لعيب اللي تصبح النساء سامو هجتا مخدر الله الله دعال والله حكومة تبقى والله حكومة كدب وحل قول اللي حبسك من حبسك من دير اللي كي ما حسوسون كبت حبسك فور ياريس هذا واحد من أفر سنة واحد من هي نجان تعالها ساي حبسك وقال لروشي سيسوي هديك وصوب بوقاني يدرين كامسوها والله بوقشو وحد وحي مد maan dhowr sano wax ii yimid laba sano ii goo goomaa fanaaniin ba hargeysa jabto wax ii yimid maarad maalintii la soo deenayay haydii ma ismaalintii la soo deenayay ka hor ma maqashay in wada hadal iyo dad ay ku ordayaan fanaaniin ku ordaysay may sawir laga qaaday aan mooday in la diliyo sawirka lagu jornaalka lagu qorayo allay sawiray ah oo kale oo sawiray مرسى ربس هو سعطة جنرال كالغو قرية سورك جوان في سنة لي هيا مركان قوان سيدي لين كان يعني مركان سمعكم حرية قوان سيدي لبس سيدي برسد حسن حدو حرية مركان قوان سيدي لين كان إن أن لدرين أن حبسك كسو سارو وجيك سارو وصو ساري أن قوان سيدي إن سوماليا سواء دي مقدشو أيام سورك لغا سوق هذا
صور كاس يو حكى سو قاضي يو ورقدي محكمة دعفانك وانا ذيك يعني ذيك اللي تصي وحال عادي مركا وجدد وحي حد مركان هرجيسة رجي أبوانين تهاي أي يرك الدرامي إني حوغا وحرور وحرور استان ما يدي ماشي أنا قال عن جرن أدير ماشي هو حان جرن يعني واسك جيدا ماشي إنه لش هذا إني أركت هاي قفك الله بعدين بس ما حرفت أنا ده أقول لك كان مكتسب إنسان ونفع السوداء أنا كان أنا كوجاري أنا نفط ده برضه وأنا هرتي ده هرجيس الجوتوجا نكان مل كست أما أنا أقول حتى كل هاي مل هذا إن يبي أقو أنا كوجاري سي دتك مقدشو مركا او تكتيد اد هور دغتو نقول كي حكمك iyo sawirkiisa iyo gar weey ku yaal sawirka arintiisu sidaasayd xabsigan aniga u tagay isma tusin maalinta xabsiga waxa ka soo qaa mobile la looga soo qaa mobile waxa waxa ku qaadatay in la dilayo jornaalka lagu qorayaan baa haye ka baad sawirki waa soo qaaday xamar baan la imid sawirkaas wuxuu ka mid ahay waxyaalaha dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga markii la tusay loo badhigay waan sheegayaa magaciida ma qarinaya gabadha leedahay hawo jasto markii la cilad dhaamisay shamsa way gaartay iyada waxay ka fiirsatay internetkii meelahaas ku aragtay gabadhaasaa gabar door weyn ka ciyaartay ahaa waxaa dad wax marka maqalkaba dadka in banaanka ay dhigaan marka waxaan haysanaa oo aad u dadaalay ninkii ahaa jiray maareeyaha tiyaatarka cabdixaashi runtii doorka weyn raggii ka qaatay raggii lacagaha soo aruuriyey waxa ugu horreeya markaa 3,000 miya annagoo haysanay halkaan nala fariisatay qofta kicisay oo magta lama cayimin horta nimanka way yaabanaayeenoo wax ninkan uga yimaada oo kala hadl qofka markii wax dilo ama wax meel mariyo ama xukun ku dhaco dadkoodii ka daba yimaada ninkan wax ka daba imaanaya ayba waayeba oo aba dadkiisii ah de anig jiin isku degmaanahay mogi isku dad ma nihin laakiin isku degmaanahay isku gobolanahay ani walaalkee xaq ilaahay iyo dar ilaahay iyo islaannimo aan wax kula qabanaya moogiye xaq qabiil aan isku qabiilnahay camal ma jiri waxaas nimankii waa la xaajoodi waxay yidhaheen xageed adiga oo adiga nale ninkaa magtiisa idii keenayahay intaan ka soo noqonayo hegid hadilina oo adiga wiilka dhalay iyo rag saraakiil iyo ragga macrifo kaleoo gaarana waa naga dhexaysay oo nimanka aada baan iskugu ficnin nimanka maaragtay somalilandida waxay iga ogolaadeen inay siiyaan muddo 2 bilood ah 2 bilood intaan kuwii hargeysa abwaaninta kadaba wareeganay way iga dhammaadeen bil kalaan ku dirsaday xamaran soo aaday waga dham ninkaasaa yidhi waar waxaad intaa ka soo dhammaysanayso cilmow si tartiib hawshaada u wada jimow sawirka markaad aragtay waxaad u qaadatay lagu tooganayo sawirka waxaan u qaatay in jornaalka le jornaalka lagu soo qorayo tabeenna socolaylay aqraad markii dambena waxaan ka war helay nin baa wuxuu igu yiri waa sawirkani waa sawir oo qeyr kuu keeni doona si kale ha moodo nin xabsiga kugula jiro nin xabsiga kugula jiray nin askarta kamid ah askarta kamid ah mararka qaar askartu lagu soo hadal qaadi jireen maadaama aad ahayd nin maxbuus u ahaa in uu wax toogtay ama wax dilay in lagu qasaasi doono ama lagu toogan doono maskaxdaada ma kusoo dhac dhacaysa wallaahi anigu waaba waxaan ahay booba garan waaba nin wax dilay iyo nin wax dagaalamaba ma ahaan jirin anigu baalkaan baan tabi jiray mogta fan baan ku dhex jiray maxaan ka garaacaya maskaxda maskax waxaa garaacda baan hayaa anaaba garaacana oo cabsiga igu dirtaa goorma waxaa garaacaya marka nin cabsi igu dirta waxma garaaca goormaad ogaatay marka in lagu sii daynaya markuu
نن ليرا عبد الرحمن قال قاله بأي مد كو قفكي يبيد وها ورفع عنده هاي وبربرا هذا ذكر ورفع عنده وفع بربرا قصوى مغليش كذا بس كذا ما نساب إن شاء الله تسكندو تريها حبسك نن قرش الله يرا وروحي نبى كويمي وصور كاقاضي وكو مقن وأرنت هذا وضع هايس حمين وانجنر أمريكا سلاح رجي الله مركا لكا سيد دجي وحان كجرة ماشي كجرة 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 الفحوغا نفسدي إيه ذا الدكتي انجنر خوص علايين لعقنا إيه وضع لرنا إيه وضع عبتاننا إيه وضع وعلو ريا طبعا عشو دول غالو بنانكا كل ده يا فرحضة عن فرحي إلى هنا هو جي أنا وين هو إلا مرفق روح هذا السنة يقول بدي ليه ها شيء بد بد مرفق إنجينير كمر كو يري طبعا عشرة كام غلاني يا حرية هذا طبعا عشرة كارتي بيقول بابا قلوا طبعا عشرة ما قمنا أنا كم ترس بدري طبعا كعش طبعا صار إلى الغط الحمد لله حبسك قد لي وصفار في طبعا لا لي وانا سوار غني وريس وقاصو قاصو قاضي شيء كذا لو إيش شيء كي سكنوا فوق شيء كين حال ده ها تفا فرحب دي رن رن بركة درك تي واحد بس تي في قرية ها ها جنر كي أدي ها يعني سنة ضبط أنا جمعت كل هذا تي في كذا سفعة ولا شقة ده جنر كا ما بس شيء كريو أرميهش عيد كبطر حد كا كبطر أوكي waxa muhiim ah inaan sheegno annaga engineer cilmi wuxuu ahaanay kugu horeeyay annoo keenay sawirka James Sheikh Moomin isagoo gacanta ku wata wuxuu nagu wargeliyay in James Sheikh Moomin xaaladdiisu ay marayso xaalad adag haddii aanu helin gurmad haddii aan laga bixin magta loo haysto arrintaas maalmihii aan baahinay kadib waxaa soo baxay jawaabo ku aadan in James arrintiisu ay dadkii u istaagaan kuna baraarugaan annaga marka engineer cilmi uga mahad celinayna dadaalkiisii gaarka ah waxaan rabaa injineerku bal isaguna hagardaamadii ama dhibaatadii uu ka soo maray arrintan siduu usoo gabagabayn lahaa waxaan rabaa inaan ku leexdo dhinaca injineer cilmi oo aan weydiiyo bal kaalintii iyo dadaalkii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii waxaan xasuustaa isagoo hargeysa tagay oo kasoo noqdo hargeysa tagay arrimaha daraaddoodna markaa usii socda waxa uuna deegaan ahaan ku degan yahay magaalada hargeysa laakiin muqdisho u imaanaya arrimaha James Sheikh Moomin injineer ahay والله أرمها س متجي تميل وحنا حسيت مدن أنا وحنا كبقي إنه أنت وقت قد ما هذا لما كان مدة لا سوق علي وقت يودي قد ما هذا مركا أي حوقا مدا أنا قرني إذا عدا كيري بش لحي توك كذا دي لحي طب كن يو شن بقوله لبحوا دور لبحوا جيب أحد ولا توجني أنا لكن بدو أوجاي إن توجش هذا الود دقيني وطن كاس أدمان تا أخون سير هذانا يعني أدونكم ما أقوله قف ما عرفت تلكيسة الود دكتور وها حسيت مثلا تيم بركان أتكي وها إلى السعودية نين هوتيل كما مولا هوتيل أوبح أرجيس كويال نيك جاريك مركان هون يجي مركان دمان يجي وهو نين كاس قدر بالي هذا hotel oo wuxuu maamulaa wuxuu la jifin yahay qolada oo ninka laga dilay oo la jifin yahay jim markaan u tagay ani jim waa iska qari jirin uma tegi jirin isma tusi waxa la sawiraa iyo waxa siiyo ilaa wax aan ninkii la hortaga ma hayay moogta maalintii nimankaas xoogaagii magtahay cabdidhuux iyo aniga aan qaadnay cabdidhuux inta markuu joogo dhaqaale asiga aniga waa ka horreeyay waa hortiisaan tegay
ها نمك واسكو جرا حناقني واسكو كلاني يعني waxay isii raadiyeen ninkan lacag badan oo reer xamarka uu ka soo qaado wada meel koray istaageen laa ilaaha ila allah lix iyo toban ah soddon ay istaageen soddon kun oo doolar halka haddaadan soddon kun oo doolar dhigin ha kula hadli mayna liil bas ninkaa marka ila socday kii maalintan xabsiga ugu imid waa marka u horeysan istuso waay masuulkiisa marka la qaada iyo waxaasi ismaan tusin ninkii waxa u maysa mogta taliyaha xabsiga oon saaxiibnahay oon isnaqaano qorsheel qolka taliyaha xabsiga laygu keenay jim halkaasa la fadhiisiyey alaabtuu sheegaan u waday markaa waxaa mucjiso noqotay jim aniga markaan dugsiga hoose ka dhiganayay dugsiga hoose dhexe maxaa la dhaha dugsiga intermediate buulibirta ka dhiganaya aniga asiga laba fiildi aan ku kala jirnay aniga arday nagu aan ahaa kubadda cagtana waan ciyaari jiray aad baan kubadda cagta u ciyaari jiray jiina kabaniista isagoo mubsi ka tumo meelana mar anagu arki jiray aniga waa aqaanay laakiin asigii ma aqoon xabsiga markaan ugu tegay waxaan yidhi waa fadhiisiyey mee taqaanaan ku yidhi kuma aqaano yidhi ereyga u fiirso ereyga faa'iidada uu keenay waxyaalaha nimanka ay la soo dabceen magta qaadanayay oo u sheegay ninkii ubax maamulayay ee ila socday saaxiibkii ahaa oo yidhi war ninkii iyo ninku isgaran maayaan soomaalina iskagama sokeeyaan ee magta qaata waxa uu idii wado ka qaata inaad ehelnimo iyo qaraabanimo iyo qabiilnimo iyo aad ugu ordayso ninkaa isku qabiil mahayn isku profession mahayn la ragaa profession isku ordo hadduu nin injineer bas jim waxaan xasuusiyey kubadda cagta ma fiirsan jirta gobollada ha uu yidhi 73 hiiraan iyo kismaayo markay dheelayeen ma xasuustaa ha uu yidhi ninkii undishaha watay ee golka koowaad ee ragooradaa ka dhaliyey kismaayo golka dambena ku khatimay ee ku xiray ma xasuusataan ninkii dheeraa undisha ahay miya halkaasa ka soo galay halkaas xataa magacaaga markaa sifacan ugu sheegi karaa ha ma yaqaan waa runta markaas waa markaan leeyahay dee wagtiina waxaan wadnaa waxoogaa adigana 10 beri ma dhihinay 15 beri ilaa 20 beri runtaada waasoo gebagabeynaynaa nimankii markaan la xaajoonaya markaa waa iga maqan yahay ninka la yidhaahdo cabdiluux labada jeerba marka aan xagga la soo xaajoonayna kaligeen ahaa hadda markii aan la xaajoonayna cabdiluux waa iga dambeeyey oo kaligeea mar walba la hadlaya waxaa ka mid ah waxyaalaha yidhaheen waa ninka reerkiisii iyo odayaashiisii iyo noo keeno dee aanu la xaajoonno reer male odayaal male abtiyaal male eedooyin male kulli aniga u ah aniga la xaajooda maxaad ku filaysay reerkiisii iyo abtiyaashiisii iyo ciise jim maantadan aan isla joogno wallahi uma wallahi inaan qabiilkiisa aqoon ma garanayo meeshuu ka yimid iyo meeshu waa una reer buulo burtaa oo nin weyn xaggayga agtayda ka ah sababto ah waxa waa nin la xamiistaa oo ummad badan waxbari kara oo fanaana qiimo weyn u fadhiya ummadda soomaali intaasoo heesa la xasaaray aniga ma ahayn professionally ma ahayn nin oo fanaana ama nin muusigana aniga farsamayaqaan iska meelahaas shameytada iyo waxaas ku shaqaystaana laakiin ninkan intuu hees laxan saaray markaan fadhiistay daada rin xabad loo quuro ma aha rin dhegdhegdheg xabad lagu sii ayaga reer soomaalinta waajib ku aheyd waxaan maqlayay kuwa oo iskugu tegay habeen nairobi oo axmedaaj iyo mid dhahayo jim hala soo daayo maxamed sawil waxaa ka codsanayna ninka la yidhahda siilaanyo inuu jim soo daayo siilaanyo jim ma day karin meesha dhaqan baa yaalla marku ha siilaanyo wuxuu jim sii day karaa marka uu reerkii qanciyo ay reerkii wiilkii odaga wiilka dhalay ou yidhaahdo waan tuugtago maxkamadda iyo xeelaalinta uu yidhaahdo waa cafiyey markaasuu siilaayo markaasuu idii karaa siilaayana dee waxa waaye xaggaa dee waa la kala gambadaa laiskuma soo degdego annaan uma tegin siilaaya aniga waa u tegey waa saaxiibkay aadan isu naqaana waa u tegey wallahi kuma soo sheeg qaaday jim mid kale kusoo sheeg qaadaa jiray oo meesha xoogaa professional looga boodi kaasaan warqadiisa u geeyey asna hala baaro uu yidhi hadduusan ama burcad ahayn ama burcad badeed uusan ahayn
أما أوسن الشباب هين هالسوي والسوي ديني وقبل قادم لكن جيم سيكس كم سخش قادم صوت جيم أرنتيسا ودي لا ده مك مك بيكسل كل ده مك تي مركان أنت نمت حكت إني مك حاجة أبواني أنت وحي رهدين شيك هذا دي وحكوا سو أروح تي المو الحمر تجو وحي أرلتي ماذا أيانو كاب حينينا أكو كبينا كل بيسرينا أنا أنا حكوا تلقى لي أنت واحد دان إماده إن أنا بحبو قبى حمبا وان هل كان كل ما يستو مرب هدان بقول شيء إماده دت كيجي وبض هنسول حق ليه وقت أركا أرنتاس مركان السو أروني حقي حق مرني وحال هلني سد حية طبعا كون إيوه تضبط بقول الدولار لعكتها في مكان مقدها كريات كيش هل سد بدا نقاكي بب دي بدا كهل لي حقي كون أو دولار أو إن السيين عيدا كحوق الدلك الصوماليات يتضبق إيو أي نسيين برلمانك برلمانك وين ذاك؟ آه وين عيدا كونوا وين نسيين سراكيشة وزارة دورفا فينت وحين نسيسي العك شن كونوا دولار إنك بلا قادي وحين نسيين العك لما كونا وزير كان بقوتقني وحوتقني أنا جي جنرال ناجي يا وحوتقني جنرال محمد هاشم سفي عن وزيركو قبيل للي ده قلبه مشود لكن وان الرهيل عيال كي بلوين كل شيء وايد ها نجمع فوق النكاس ها أسيقي كوا حبرشة وما انتقل كل عيال كنا بلوين أنا أنا قاني واي لكن هذا باشان فور بوينت فايف يو وحترنا الوقي بسداي أنا بجعل فور بوينت فايف كيم وقت لكن مش أنا أقول أبي أرجع فور بوينت فايف واحد بين أنا بوينت فايف اللي لا مجري وقت يعني حقا إلى اللي حنيني عن سعودية وحوي وحين وحكهلني مركي إدينكو رويال تي في مركي خيليين خيل أنت باللابين خيل أنت باللابين أدوهم هاد علية بناك أرنت على جم غلي وح وحلي يا بي وحكم إذا هاي ما بناك ساعة إنك أنت صلحت وح مرك هذا لوجو برارو هو مركي رويال تي في أي خيلسي أنا وأنا خيلي لوجو برارو محيته وابن لاتكو أبوجي إنك إنه حرية عبد النور بان كوي عبد اللي له هذا عبد النور بان كويري وريه باشا إذا عد قلي مركاسه وحويري إذا عد قلي بينه إذا عد وحنو قلي بين ألوان أو تعبان كوه هالكاس بين ألوان وحوا اللوقة بواي عبد التهليل وحوا اللوقة بواي فارح سيدو فارح وأنت حنو سنة فنانين تا وحوا اللوقة بواي عبد التهليل تبي جن الرجال غير رامبو اسمه ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون كون يسدح بقول وحصاد ترتي ملك سؤر روسي عيد بحساب شمسه ولدي شمسه ما ينفلان دي كون دولار وحص كبر إيطاليا جوكتون إلا هذا أنا أقولين ما عيدة on TV وفي ستة قبل أنا نرسل حرت كون كدولار خير الله سيء وأدر ما هاد علينا لكن إني ما عيدي تلفون كده نوصل شيكتان كجعلين بركي ودي واجي اللي وحي واقرني نهل كاسان كهلا فنانين وأركا تلفزيون كمريم مرسل إيو. أيه قلنا قيل لهم ولا. ها وأركا يقولنا إيه قادع إيو. وين جرتي؟ هذا هو مكتين. وحبال سكوكا بيسد هي تونكون هي تضرب قال أنا جو وذنا نمشي تغني. نيمان كي مر كي صدق كون يراهذين. نينكي صاحب كيها. واسكو حنقني وكسر تجي عبد الله حصوص عضه. ويقدر يمرها بالجوك بانكوي. ninka soo socdo joog ninkii xabsiga ila tagay reerka wiilka ka dhashay ayaan ku idi warriyuhu waa iska noqonaya aniga waxaan waa ninka niyad jabay intaasan daba taagnay ninkii ila soo socday saaxiibkay lacagta soodana joogaan iri berina tikidkii goob ayaan goosanaya waa noqonaya
habeenkii wuu u tegey reerkii. ninkan kuma aqaanadii uu yidhi faa'iideedii markuu habeenkii reerka u tegey oo yidhi waar ninka iyo ninku isku reer maaha, ismana yaqaanaan. markuu hor fadhiiso yidhi kuma aqaan anaa taagnaa yuu xabsiga dhexdiisa. ninka xagga marka magta muddaa la bixiyaa magta mar laba kun mar saddex kun muddo dheera la kala qaata, anigana wax kuusan u wadaa magta isku dhegan. war ninkan ka qaata magta, xoogaagu idii wado ka qaata la xaajooda. waxaan ku idhi marka shan iyo toban kun soddonkii ma aadi karo magta, hashiiba waxaan u xisaabay boqol iyo toddobaatan dollar. war hashiiba boqol iyo toddobaatan dollar qaata, shan iyo toban kun haddaan idin siinayaa oo cash ah. waxaan hayay saddex iyo toban kun iyo toddoba boqolan haya, shan iyo toban kun haddaan idin siinayaa oo cash ah, laba kunna hargeysaan idinla deganahay, saaxiib baan nahay, i aamina aniga ku qorta cilmi cali cabdi ku qorta nootaayada. warkiyaa la qaaday waa loo geeyey, they accepted, waa ogolaadeen, waa aqbaleen shan iyo toban kun inayga qaataan. saaxiibkii cabdidhuux waxaan usoo sheegay, soo baxaan ku yidhi kun iyo saddex boqolna yaa soo raadi. cabdidhuux kun iyo saddexdii boqol uu soo deyntay, shan iyo toban kunoo qalalan oo wado ayuu noo keenay, hargeysaan iskugu nimid. bes nootaayadaan tagnay, waan ku kala baxnay labadii kun oo meel ah iyo kun iyo saddex boqol oo meel ah, saddex kun iyo saddex boqol ayaa nagu hartay oo deyn ah, oo laba kun aniga si gaara iigu qoran tahay, kun iyo saddex boqolna cabdidhuux. intaa marka aniga waxaan ii darnaay keliya war nimankaanu ninka mar un ninkaasu xabsiga mar un laga soo hinjiyey ee jim adoo saas ulaalaadina annagoo idinkoo saas ulaalaadina keligay maaha markaane in garoonka aadan cadda uu ka soo dego, waa ku guulaysanay. waxaa markaa kadib nagu soo xirmay fanaaniintii maxamed aadan dacar, runtii abwaan kaloo noo yimid ma jirin. ninka xasan sheekh xasan xaaji cabdillaahi problem baa ku furnaa isaga, waa u sheegaywaa kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa xasan xaaji aadan tarabi noo ma imaan, ninkii ninkan shiilkal ka gal uu la galay agtayda sooma istaagay. ha goorbahe ninka la yidhaahdo wax aad iyo aad xusid u mudan, nin la yidhaha jaamac oobaqanyo ninka haysta baqanyo ninka haysta asluubta fanaaniinta asluubta hargeysa ninka haysta, oo ninkan markii xabsiga laga soo dayay xataa ilaa diyaaradda aanu ka soo fuulino ninka gurigiisa uu seexanayo ilaalinayay saahay. ha taliyaa xabsigan ka codsad anaa codsaday ninka jananka ninkan inuu ilaaliyaan rabaa intaan meesha joogna usbuucii waxaan joognay, waxaanan ilaabaynin khatar daahir xabsigeena la tartay, waxaan ilaabaynin ruun xaddi saban fanaanada kale ee quruxda badan iyadoo xabsigeena la tagtay. maxamed aadan dacar weliiba maxamed aadan dacar maxkamadda isaga iyo nin corneyl ahoo sarkaal ah cabdi xaashi la yidhaah fanax oo saaxiibkay ah oo aan ciidamada iskulad ahayn oo ragga dadka furaha xaggii xagga u socdahayo dixididna ila ah aniga gabadha uu qabo yaanu isku reer nahay, asigana waxay isku reer yihiin cidda laga dilay ninka adna saaxiib ahayo dee isku alleebi aan isku leeli saraakiishas mar ciidanka isla galnay, raggaasa aad u gurmaday ahay ninkaasna aad iyo aad u gurmaday iyo ninkan dambe hoteelka jooga iyo cala kulli haal sidaasay arrintii ay u noqotay. waxaa xusid mudan marka ay nagu soo hartay lacagtaas saddexda kun iyo saddexda boqol oo aniga labada kun ee magta ah ka hartay aan iri muddo shan bilood aan ku bixinaya from that month bishaas ka bilaabato. horena markaan baxayay labada suldaano ii yidhi waar xagga waxaad kala timaado
ayaa annaga ku kordhinayne nolo imow suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir suldaanka guud ee beesha isaaq khaasatan habaryo baalki ee ciidigale laakiin suldaanka guud ah oo nin akhyaara ah iyo suldaan xuseen suldaanka carab labadaas jeer qabiilku waga fakaday raalli ahaada ayaa la yidhi horay misaayada ka dhiman 3,300 baan lagula leeyahay annagaa la wareegnay dhehe horta somaliland intaasa naga soo gaartay of course aad iyo aad laakiin si markii soo dhaweyntii iyo soo ambabixintii iyo cajilkii waan haynaa waanu kasoo duubnay waan sii doonaay habeenkiina soo ambabixinayeen munaasabadii waxaa joogay raggii reer jabuuti oo musiishinka wada ahaa ninkaasaa garanaya ninka la dhihi jiray ee daud cd cd altmoa kii kale kii telefo sexofagatumaaltma lyiaa malayna marka runtii sifiwaana soo sagootiyeen aadna waa mahadcelinaynaa runtii wixii yacni annagu ma dhahayno maxay magta noola bixi waayeen tikatkayaga baaga maxamed aadan dacar oo dheelkana naga bixiyey khatra daahir ayaa tikatka naga soo bixiyey waxaan rabaa marka wax yar inaan daawano khadro iyo maxamed aadan dacar iyo saban iyo fanaaniintii iyo intii kaloo gacanta ka geysanaysay oo xabsiga hortiisa taagan oo ka mahadcelinaya markaan anagu tv ahaan royal aanu joogno goobtaa filimkii aan kasoo duubnay ka mahadcelinta soo daynta jim iyo arrintooda markay aadka uga hadlayeen waxaan rabaa filimkaas wax yar inaan daawano bismi illaahi raxmaan raxiim horta ilaahay baan mahad iska leh kulantida maanta halkan isku keenkeenay iyo munaasabadda wanaagsan dareenkaygu mid la qiyaasi kara ma aha waxa weeyaan qof kasta oo soomaaliyeed iyo qof kasta oo fanaana dareenkiisu maanta ilaahay baa de qalbigayga arkaya waxa weeyaan mid aad iyo aada u sarreeya hadalkii odayaashayadii baa wada yidhi oo dhammeeyey waxaan u mahad celinayaa t v-gan royal ee barnaamijka ilaa halkaa ilaa muqdisho ilaa london arrimihiisa waday mahad baan u naqaynaa intii ka howl qaadatay oo dhanna mahad baan u naqaynaa waxa aan imika halkan aniga xusuus weynii ah halkan dadka fadhiyaa waa fanaaniintii fanaaniintuna soomaalidu way fara badan tahay beelo badan bay leedahay waxaan dhahdaaay degaan badan bay leedahay annagu waxaanu nahday bahda fanaaniinta la yidhaahdo isku beel baanu isku deegaan baanu sidaa daraaddeed walaalkayo oo dadkuna deeshil wuu galaa waxna waa dhacaan laakiin walaalkayo aanu maanta isagoo nool aanu isaragnay waxaa laga yaabaa 22 sannadood baanaan isarag jiin sheekh muumin waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa imika intana wada walaalidiisiiya oo aanu fanaankayagiyo nabadqabaanuu nimi cid loo mahadnaqo waa ilaahay ilaahay baa mahad iska leh mar labaad qoyskii oo qatashani nagaga dhacday baa leh mar saddexaad ragga u soo halgamay oo hawshan hadday royal t v tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cabdidhuux tahay ayaa iska leh iyo intii ka qayb qaadatoo dhan jiin sheekh muumin maalintuu hargeysa yimid habeenkeedii gurigaygu yimid laba saddex habeen ka bacdina qatashanaa ku dhacday ilaa maalintaas maa naa fadhiisan xudeediyo nooga yimid dee london waxaanu qabannay loo yar waxa weeye qof kasta oo arrinkaa wax ka ogaaba ama ha yaraysta ama ha badsadee wuu ordaayey habeenna kamaa naanasan maalinna kamaa naanasan waata filimkaa waa daawanay waana wada joogteen jim baan rabaa inaan usoo laabto ha jimow bal markii aada bannaanka usoo baxday deeta macawisa lagu soo xiray ama shaatiga lagu soo geliyey lagu yiri jim wakamuraayadda lagu soo geliyey magaalada gal maxaad dareemaysa farxad baan dareemaya rayn kabankaagii mase wax xusuusatay oo wax ma garaacday intaad hargeysa joogtay ood xorriyaddaada haysatay hadda dambe waqtigadambe aad iyo aad war wixii dhag nooga sii haddaad xusuusan karto
هرجيسة كثير مقدسين لو سود وي إياه ده قعد صوتوري مثلاً قعد قارس كجيسة تمر كان السود يكدي بتليها حبسة عبدي لأن كان أسلوب دكتور سناجرة أو نسوريي أو بلن قاضي إنه كان جوري إياه أسلعيد كيسي وحيس وسعيد دانو أو ما هدعلنا يا جالية كسر سويدن جوكته أو أيضا حاجة قعنا الصوت تاجي ونك أصوت تاجي وهمت علنا يا قلوين حتى عبد الله عيشة جا يضم بق أن أنا ولي أنا قال لكن أنا أسمع ولي أن سو قرن أيضا العكس دي بدك سو دي ولا شيء جاي سالة قاسم إيو قاد عيو جروب كاسنا ولي لكن أنا عبد الله عفكو إيه الشيء جاي كاسنا وهمت علنا يا إيه أنتي أو كقريب قادتي نكان سو دينتي أف إيه أدنبا أو هو راي رايل تي في أنا تي في كلمة أنا سينين إنتاش إنفورميشن لكن تي تي في كان هو نقص بدي وحنا وقص بدي تاري هرجيس إنه دوس سنة دبت تاجناي أسانا مدن ده وكم مدن يا كل جود وكم مدن ياي بين آدم كا وحو سكرع وحسوق مشهد سيفوس حدي أو سنتي رويال تي في أو سن إذا أنا كسي دين لهين أو سن قيلي لهين أي سن إذا ما لهين قبل اللي يراه ده حاول جاستو ده محمد ما نحل لهين مر كان وح كنت لقى لي هنتي قول بقولته أنا وأن ليه إيه المتحرش إيه المتحرش وأقدر يعني من ملك ركوي الله إنك جوا أقدر بقال وهلي يا طبعكم سوما ها سدح كنا هذا واحد سنة سدح يطبق وال كنت قال جيلي كرنا إلهي لو كيجي وين بتبادي نك أحسن هو كان ما أنت هذا تيم ولا سود داي مقدش هذا تيم ولا سود داي مقدش هذا كان أفر سنة يبيو وتقحرنا حبس أبدا أفر سنة كل وقت حتى حبوا كل اللي هاي تيم ما حد بقول تلاقي شان أنا كل شيء جه أنا وحنقو أنسدي نكان سرير الله قدي أنا أسيق سرير تيدو إس أكتر الله هل قلنا وده دقنا وجدي ما هذا غلق الرسول ما هل وجدا كلها حسوا نفع لي حوقا مركو وصو جل علي تيم كيسي ده وحابة بلن قادي هل كيسي يا مسؤولي دي ستليع عيدا كأسلوبته مركو رعيدا كأسلوبته أو كتفاهده أو كنت كيسي يكون غنيا تليع أنا مركا أطقني وقولوا لي سوريي وحولني يري مدة بالأمر الله بالوضع أنت وحوق الديارين أيه إيه هاي أنت سن هيا كان سوى غوري جندون غوري جند هاي أقدر أني كان أنا كم وانت هذي سوى هذي وانت تيم أنا وصحر لك برامج فرحة يلا قرا حالت دا نبتاه وقدم بيسي أستاذ تيم شيخ مومن
iyo injineer cilmi cali oo isaguna ahaa injineerkii gacanta weyn ka geystay alla subxaana watacaala ka sokow soo daynta jim sheekh muumin min bilow ilaa dhammaadna sidaad dareemaysaan heesta gunaanadkeeda oo jim sheegay inuu mahad gaara u xirinayo injineer cilmi inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa kaamarada waxaa noo haya cabdiqaadir carab injineer bachana farsamada yaa dabintaan u kulmi doono barnaamijkan oo kaletaana dhammaanta waxaad ilaahnoo